walaalaha burco ku shiray waxaan leenahay siyaasaddu waa inoo kala soocan tahay haddeerto idinku waxaad tidhaadeen soomaaliya waa ka baxnay annaguna waxaannu ka midnahay soomaaliya waxaannu samaysannay maamul annagu aannu leenahay siyaasaddu saasay inoogu kala soocan tahay tiina aamina anana taaayadaannu aaminaynaa waxaanu markaa dadka iyaga u sheegaynaa

h wsa shirkan maanta aan uu joogna harwanaag waa shir loogu talagalay in lagu ducaysto ilaahay lagu baryo subxaanah wa tacaala nicmadiisa faraha badan nuna siiyey nabadgelyo inuuna siiyo ilaahay inaan ku barino lagaga hadlo arrimaha masiirka iyo maslaxadda dadka annagu aanu odayaasha u nahay iyo dadka deriska anu isla dhibannahay labadaba in lagu taabto weeye wuxuuna daba socdaa runtii shir dhowaan ku soo gebagaboobey magaalada burxo nhaddii marka aan u gudbo shirkaas intaan ka fahmay saddex qodob baan ka soo qaadayaa oo shirkaa lagaga hadlay qodob siyaasad buu ahaa qodobna nabad buu ahaa qodobna mid u dhaxeeya oo aan haddeer carabka ku dhufanayn buu ahaa ka siyaasadda haddii aan ku horreeyo walaalaha burco ku shiray waxaan leenahay siyaasaddu waa inoo kala soocan tahay haddeerto idinku waxaad tidhahdeen soomaaliya waa ka baxnay annaguna waxaanu ka midnahay soomaaliya waxaannu samaysannay maamul annagu aannu leenahay siyaasaddu saasay inoogu kala soocan tahay tiina aamina anana taayadaannu aaminaynaa ta siyaasadda intaasaan kaga gudbayaa hadal kale oo dardaaranahoo odayaal annagoo kale ah ay dadkooda kula dardaarmeen annagu dardaaranka odayaashaa waa ka baydhaynaa dadkayaga waxaanu kula dardaarmaynaa soomaalidu ma kala adkaato waxyaalaha la og yahay waxaa kamida soomaalidu inay dagaal badan tahay oo intaynu taarikhda ku hayno ay isdilaysay waxyaalaha lagu haya waxaa kamida maalin waa kala bursataa soomaalidu soomaalidu maalin iyo lababa waa kala bursataa laakiin ma kala adkaato markay isku dhimato si kasta ha u kala bursatee waxaa la yidhaahdaa araan heshiinnu waxaanu markaa dadka iyaga u sheegaynaa waxaanu idinkula talinaynaa dagaal aan laydinku khasbin oo laydinku kelifin inaydaan gelin waxaanu idinkula talinaynaa wiil kasta oo soomaaliyeed ama saaxiibahaada ama walaale ahaada ama elmaadeer ahaada noloshuu idinku fiican yahay inuu noolaado anba habar jecla ha noqdo anmba garxajis ha noqdo anba harti ha noqdo amba daarood ha noqdo waxaan leenahay wiilashaas dhinacaa idinka xiga haddaanay idin khasbin annagu waxaan idinkula talinaynaa dagaalkooda inaydan jeclaysan oo aydan doonan saasaanu idinkula talinaynaa gabagabadiina ma kala adkaato soomaalidu waa la heshiin doonaa nin walowba sidaa ogow taana saasaan ka odhanaya hadalka nabadgelyada odayaashu ka hadleen ay kaga soo dareen qodobadooda qaarkood nabad haddaad haysaan waa idinla qaadannay habar jeclo odayaasha u hadlay id nabad baanu rabnaa mid waxaanu idinla qaadanay waafiya waxaanu idinla qaadannay khasaaro inu intii hore inoo ahaado waxaanu idinla qaadannay inaad wiilashiina ceshasaan waxaanu idinla qaadannay madaxdiina inaad ceshataan anana kuwa iyaga waa ceshanayna waxaanu leenahay ilmaaderayaalow aderayaalow saaxiibayaalow geeri iyo qax iyo dhibaato intii hore ha noo ahaato aan heshiino beel ahaan aanu heshino wixii siyaasada anana dowlad baannu leenahay iyadaannu dhinac taagannahay weliba waxaanu ku dhinac taagannahay inaanan waxba idin yeelin idinku soo duulin idin dhibaataynin magaalooyinkiina gelin idin hob idin urursan saasaannu ku garabtaagannahay wixii siyaasada dowladdaasaa nugu matesha ss khaatumo madaxweynaheeda kuxigeenkeeda xogeeyaasheeda agaasimaheeda askarigeedawixiiia iyagaa annaga noo qaabilsan wixii laakiin nabada ee qabiilah reeraha wa iyagaa annagaa ku matalla waa ogolaha inaynu heshiinno waa ogolaha inaynu deris ahaanno nabaddaa waa soo dhowaynaynaa nin kastoo nabaddaa ku jirow ku soo dhowow ninkii colaad raadinaya reerkaas aan walaalaha nahay oona waxaanu leenahay colaadda ka bax nabaddaa inoo dana wiilashu markay dhammaadaan kolleyba waynu heshiinaynaayo oo isnaqaannaayo saaxiibbana waa nahay ceelkana waa wada cabnaa xididna waa nahay waynu heshiin doonaaye armaanta isku dhimanaya inta dambe aanu talino saasaanu ku talinaynaa hadalku maanta wuxuu ku urursan yahay ama ujeedka shirkayagu yahay nabad baaq nabadeed cid kastooo hadashay hadday annaga tahay hadday tahay habar joclo hadday tahay beelaha garxjis cid kasta oo hadashay hadalkooda waxaanu ka soo qaadanaynaa nabada waxaanu qaadannay nabad horena waa ugu baaqna maantana waa leena dadkaa ehelka ah oo deriska ah ogobolada qayba ka mid aanu wada naal waxaanugu baaqaynaa inaanku wadanoolaanoabad adalo badanoosocona yaga waa ka gudubnay waxaanu kasoo <muchas> qaadanaynaa qodobka nabada cid kasta oo ka hadashay nabad iyo xasilooni iyo inay isceshato waa la qaadanay anana nabad baanu rabnaa w is ceshanaynaa xasilooni baanuka shaqaynayna

waxaan kaloo isku sii boorinayaa intaa ood wadaagtaa yay iska talagelini meel fog ka yimi ninkaa meel fog ka yimi wxuu kula joogaa waa habeenno hadhow adiga iyo masaakaha tegaya cidda ad dhinacaasku haysa xagga yaga iyo xaggoodaga ina yuu iska talagelini meel fog ka yimi dadka ood wadaagtaa ee deriskaa xooluu isugu jiraan naqa wada daaqa ha keenan feker ka duwan kadadka xagga dambe jooga shirkaygu maanta intaasu ku saabsan yahay nabadda caamkaa baanu anoo ku baaqnay iyadaanu diyaaru nahay waa ka shaqayn doonnaa waa ilaalin doonnaa waxaanu rabnaa qof kastoo islaamah ooay afkiista nabada ka soo baxda inay dhab noqoto inaanay noqon wax af kale laga yaahdo uurkana aan jirin annagu taa aanu maanta sheegnay uurkaynaga jirtaa waa u diyaar garoobaynaa waa ka shaqaynaynaa horena uuga shaqayn jiray